أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورك صبحني مي أعلن سيدة ميديا وصبحني متلا دا أخوض بحساسي أي نوصو صعودو فضلاً نلاتشوك السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تاي صدح يطبانكا بيشة سقالاد سندكا لباكون إيو كوبيا لباتن وحو مدحوينها جمهوريادة فدرالكا صوماليا مدن محمد عبد الله فرماچو حير مدحوينه كمغا عابي قد قرن او بارد كسامييا كيسكا اكران تهليل مدحوينه مركيو عاركي قدبكا سيدي تانيو تدباد دستوركا جمهوريادة فدرالكا صوماليا حسيا ان مدحوينها جمهوريادة فدرالكا صوماليا اوياهي استانتا من نمدا قرنكا إيو إلاليها هرمريها مباديدة أساسيغا دستوركا مركيو عاركي قدبكا سقاشناد حرف كي سبا دستوركا حسيا إن مدحوينه اوياي تليها قود عيدمدا قلبكا سيدا مركيو عاركي قدبكا بقول إيالاباتن يلحاد فغردي سلحاد دستوركا حسيا إن هايادها أمنيغا قرنكا أو كوا هوبكا ستا أي كنترولان او كرميران هايادها رايدكا مركي او غرواق صدي انكيسكا سركالد اكران تهليل او ياي ميد حاساسيا او اوباهان امباريتان هفن لغو سمييو مركي او تحقلييي ان اي لغم مارمان تهي انكيسكا عدالد لغاقارو لانهلو باريتان رسميا وحو مدحوينها جمهوريادو حيرييي قدبادن صوصعدا waxa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban gudoomiyaha guddiga oo ah xeeraliyaha guud ee qaranka gudoomiyaha ku xigeenka guddiga oo ah xeeraliyaha guud ee maxkamada ciidamada qalabka sida iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed حبين او سو مقعابيو تليها عيدنكا حوغا دالكا ايو حبين او سو مقعابيو تليها هاي ادى نباسوغيدا ايو سردونكا قرنكا قدبكا لباد وحا لفريا دمامبا حبنها قدiga ايو قدونكو دبا ان اي هاوشا سيحال كسنما او قدتان واربحين تا باريستانا اي او قدبيان هاي ادها شرعي قوله واد ما هتسنتين لنا عكلا سنتر موسى سودي يلحو وكمدا مشرحين تاقل كالساري او قدبتك ورجيدي اي مدان اياشا بارلمانك دولت قبلت كير شبيلي ايا سكة دوان مشرحين تاكالي وقد البضيع عدكودا سنتر موسى سودي ايا كمقورتي ان بلنقات كهور سمييو بارلمانك هور تيسا هل كمشرحين تاكهور ريسي اي سمييين بلنقات وحونا كو قابسة دي ان اوسن اوغين وحا او قبان دونا ما دام او قائب كيهي ارين تاسي او لما فلان كن نقطي داد بلن او هل كاسي داوانيي وحا ويل وركيغا ما بدنان دونا وحا آن سوقبتاي ما أقانو ما إي ميسان وحا آن قبان دونا نما أوغي قائب آنكا أهي وحا إذين كعودسان يا سنترك أقل كسري أيان أسعودا هدان أقلمانا إيغو علشا هداد إدبستانا إيغا ريبا أيو يري سنتر موسى سودي يلحو وحا أمهد علين يا مدحوينا هير شبيلي علي عبدالله حسين قود لابي مدحوينا كوحيقين كدبقيت مدح ذكال كل قود وا أمهد علين يا أيو يري كورسيقا وكفر يا موسى سودي أيو مركلا أترتمي أيا وحا كل هرتمي سدح مشرح أوكالي كواسي أوكالا عبدالله شيخ حسن أحمد داعي حسن عداي علي waxaana ka tanaasulay Haaji Muhiuddin Hassan Afrax oo ku soo baxay liiskii soo saaray Goodlabe sida la sheegay filo Soomaaliya ayaa si weyn u daneeyneysa in kursigaasi lagu ciriiriyo Muuse Suudi loolan adagna lala galo maadaama ay ku guul dareysteen in Goodlabe uu ka reebo liiska fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah lafta gareen oo ku laabtay magaalada Baydhabo kana baxay gacanta madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina markii uu warkiisa yeeli waayay gabi ahaanba isaga laabtay magaalada Baydhabo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo lafta gareen ayaa ku fashilmay inuu waan waan dhex dhigo Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble kadib markii waan waan maalmihii u dambeeyay ka socotay magaalada Muqdisho ee lagu xalinayay khilaafkaasi ay natiijo la'aan ku soo idlaatay isla markaasina gabi ahaanba uu fashilmay
عبد العزيز حسن محمد لفت قرين ايام مقدشة كدقي خميس دي لصور دافي حلقاس او قلافك خقامي ياشا او ادو سيحو غيسان اي اسلام مركاسين وحاو اسلها فرماجو واساحبك اي قبصو اصاهاتي فرماجو ايا وركاسي كديدي وانوان تا او مالمهي ادن بي سعوتي ايا وحا هرمودك اها مدحوين ياشا مامو القبلي دي دا كوفر قلبيد ايا قلمودك كواس او كد دالي اي ان حلقا قارو قلافك ايا حيسد كدالتي ها سياشي وحي وموقتا ان آني وليك قاري النتيجة لطاوان كوريس لماركاسين او كقوستي مدحوين اها مدحا ادك اي فيلا صوماليا الا امن كشرع الدردكو فديو لفتا قرين ايا قبي اها بيساقال لابتي baydabo waxa uu isku dhiibay raisul wasaare Roble lafta garan ayaa u muuqda inuu ka baxay gacantii farmaajo isla markaasina uu isku dhiibay raisul wasaare Roble iyadoo ay xusid mudan tahay in lafta garan loogu baaqay inuu wax ka raadiyo cadaalad u helida kiiska kranta halil isla markaasina uu san la safan farmaajo oo duugduugaya in kiiska dadkii dilay banaanka loo keeno si kastaba ha ahaatee farmaajo lafta garan garabkiisa uu ka baxay Roble ayuu isku dhiibay dina akala qorqoro saddex qodob kala hadlay ergiga midowga Yurub madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah ay kula qaatay ergiga cusub ee midowga Yurub oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya haweeneyda lagu magacaabo Tina labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan doorashooyinka ammaanka iyo xoojinta mashaariicda midowga Yurub ka fuliya deegaanada Galmudug madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga iyo sidii sara loogu qaadi lahaa taageerada iyo mashaariicda midowga Yurub ay ka wadaan deegaanada Galmudug ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug qorqor ayaa kulanka uu la yeeshay haweeneydaasi si gaar ah xoogga ugu saaray mashaariicda horumarineed ee uu ururka midowga Yurub ka fuliyo Galmudug Tina oo dhawaan loo soo magacaabay danjiraha ururka midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa bedeshay Nicolas Berlanga ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Soomaaliya kulanka ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisadii ka dhalatay kiiskii kranta Haliil Faarax oo ay nisa shaacisay in ay dishay ururka Al-Shabaab hase ahaatee khilaafkaasi uu keenay in dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba isku dhex yaacdo dhinaca kale majaajiliistaha caanka ahaa ee Ibraahim Mustafa isla markaasina ay Soomaalida u taqaano Basadiir ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya Basadiir oo u dhashay dalka Tanzania ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadde maanta ku soo dhaweeyey saaxiibkiis Faarax Dirac oo wiil dhalinyaro ah isla markaasina af Soomaali u beddelay muuqaalada Basadiir oo si weyn loogu wadaago baraha bulshada isla markaasina ummadda Soomaaliyeed aad caan ugu noqday sidoo kale waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay dhalinyaro kale iyo wariyaal kuwaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya Ibraahim Mustafa oo Soomaalida ay u magac dartay Basadiir socdaalkiisa Muqdisho waa mid horey loo shaaciyey isla markaasina si aad ahay looga hadal hayay baraha bulshada ee ku xiriirta Soomaalida sidoo kale wuxuu inta Muqdisho jooga Basadiir qaban doonaa bandhig weyn maadaama uu sidoo kale uu yahay fannaan caan ku ah raabka sidoo kalena uu dadweynaha la wadaagi doono muuqaalo xiiso leh kana mid ah kuwiisa majaajilada ahi Faarax Diraac oo ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ayaa shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay inuu caasimadda ku soo dhaweeyo saaxiibkiis Basadiir maadaama uu isagu sabab u noqday in Soomaali badan ay bartaan majaajiliista Ibraahim Mustafa Basadiir. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.